aad baan ugu faraxsanahay inaan isu soo taago iyadoo aan rabo inaan dhammaystiro legacy-gii ama wixii aan ka tagayay aanan doonayno rajaynaya waqtiga waqtigiisa insha allahu inaan meel fiican gaarsiin doono wixii hadalana waxaan ka hadli siyaasadaadisku haysan baa kula loolamaya haddii laga guuleysto ma aqbalaysaa natiijada boqolkiiba boqol baan aqbalaya aad baa umahadsantahay magacaygu waa Nasteexa Yaasiin waxaa koorsooyin badan ka qaataa platformka Udemy koorsooyinka aad qaato waxaa ka mid ah kuwa la xiriira habka ka ganacsiga suuqyada caalamka marka aad koorsooyin ka iibsanaya Udemy waxaan adeegsadaa mastercardka MyBank oo ii sahal in aan caalamka wax ka barto anigoo jooga gurigeyga xafiiskeyga ama maraya jidka MyBank mastercard mar kasta email kasta